跟着我吧呀，路苦的就难呀，辛苦一点，他乐有比。跟着我吧呀，路苦的就难呀，辛苦一点，他乐有比。kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel kasta oo aad dunida dacaladeeda ka joogtaan isla markaana uu barnaamijkan idinka imanayo halkani waa telefishinka qaranka xaruntiisa ama stuudiogiisa magaalada Birmingham uu ku leeyahay oo aanu alaab idinka soo gudbino barnaamijyada kusoo dhawaada barnaamijkeenni waa ay arag oo aad la socoteen qaybihiisii hore barnaamijkan waa ay arag oo aan kusoo qaadano taariikhihii soo maray jamhuuriyadda somalilan hadday tahay dhinacyada siyaasadda dhinaca dhaqanka iyo dabcan odayaasha dhinacyo fara badan oo ku saabsan halganada iyo dhinac kasta oo bulshada somalilan ay ka kooban tahayba waxaa daba barnaamijkan maanta iigu marti ah suldaan cabdilaahi maxamuud suldaan cabdisalaan oo ka mid ah madax dhaqameedka somalilan gaar ahaan gobolka sanaag aniga oo ka wareysan doona maanta marxaladihii ay soo martay saldanadaha somalilan guud ahaan taariikhihii ay kasoo gudubtay iyo weliba gaar ahaan saldanada guunka ah ee gobolka sanaag uu caanka ku yahay islamarkaana geyiga somalilan oo dhan sida weyn looga yaqaano ee saldanada reer shire marka hore sultaan kusoo dhawow telefishinka qaranka xaruntiisa magaalada Birmingham waa mahadsantahay munir waa kusoo dhawahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu sultaan cabdilaahi barnaamijkan sida aan sheegayba waa waayo arag wuxuu aynu dabcan ku qaadan doonaa taariikho fara badan oo aad ama usoo joogtay ama aad waayo arag buu tahay oo maqalkooda aad cid ka soo gaadhay oo soo maray guud ahaan somalilan waxaan jecelahay inaynu ku bilowno oo marka hore aan kugu bilowsiiyo adiga khaasatan ahaan halkan ku barbaartay iyo dabcan halkaad ku dhalatayba bal marka hore noo gudbar bismillahi raxmaani raxiim anigu waxaan ku dhashay magaalada ceergaaba ee gobolka sanaag kabacdi waxaan markaa annagoo yar ayaan ka tegay magaalada ceergaaba ee gobolka sanaag aabahay oo bahda waxbarashada aada caan ugu ahaa wasaaradda waxbarashada ee soomaaliya waagaa la oran jireen aada looga yaqaanay ayaan markaa maamulana ka noqday iskuullada gobollada somalilan badankooda oo dhan ayaan markaa ceergaaba ka guurnay oo waxaan u guurnay galbeed markaa muddo badanna nolosha iyada galbeedka somalilan sida camuud boorame arabsiyo kalabayd iyo gabiley ayaan intaa kusoo qaadanay aabo halkaasi iskuulaadka maamulo ka ahay aada uga soo shaqeeyey bulshada reer somalilanna ay ilaa hadda qaar badanna macalin usoo ahaa ay aada halkaa geyiga uga yaqaaneen markaa camuud ayn tagnay oo aabana iskuulkii la oran jiray xalanle ee muqdisho uu ka soo baxay ee halkaa dowladdu usoo bedeshay ayaan iskuulka ka bilaabay camuud markaa laba iskuul bay ahaayeen oo midna dugsi sar u ahaa midna dugsiga hoose dhexe ayuu ahaa oo markii dambe beeraha laga dhigay markaa aaba kii hoose dhexe ayuu maamulo ka ahaa waagaana ruushka midowga sofiyetiga ee dunida joogay oo midowga sofiyetina macalimiin bay ka ahaayeen camuud iskuulka camuud iskuulka camuud ka dugsiga sare markaa anagu dugsiga hoose dhexe oo aabahay uu maamulaha ka ahaa halkaas ayn camuud baan ka bilaabay kabacdi waa camuud markaas haddana aaba galbeed waanu kasoo wareegnayo dehergeysu yimayo iskuulka axmed gureyna maamuluu ka noqday biyo dhacay maamuluu ka noqday gabilayna wuu ka noqday booramana markaa iyadu laba iskuul bay lahayd waagaa markaa labadaa iskuul ay lahayd waxay ahaayeen iskuulkii hoose oo gooni ahaa iyo iskuulkii dhexe oo gooni ahaa iyo iskuulkii haweenka ama gabdho hoose oo gooni buu ahaayo gabdhahuna mid gooniya dhigan jireen fayaan biira la oran jiray fayaan biira ha markaa aaba ka hoosuu maamulo ka ahaa ka dhexana nin ammaan la yiraahdo markii dambe dowladdii kacaanka wasiir ku-xigeen ka noqday ayaa haysan jiray markaa kaa hoosu aabana markaa maamule ka noqday kabacdi gabiley baa naloo bedelay kabacdi gabiley markii uu aaba ka tegay haddana arabsiya naloo bedelay arabsiyana iskuulku haystay oo muddo dheer baanu iyadana aanu joogno dadka reer arabsiyana aan aada isu baranno ilaa hadda xiriir iyo taariikhi naga dhexaysa yaryad gabiley
كبعد أحمد قريب على كيانا يبي يدعي إن هرقيسة مركا كبعد كام عدي لفولة لودري أنا أقول مركي أنا مركا قلبيت كسو قورني هدانا عير قابضة يدي بانو ديبقو صور نقولني بقالي دي أنا أرجنا كي كتكنا حقي باريكي سومالي لان مركا سيان سكول كاسي وطي كبعد هدانا نصيب دارو آب لغو مسيو عيني سومالي لان ما دام سومالي سومالي لان واقع دي دل اسكو أحايان اسكو تشري إن حقا سيالو داي مقدشو دي بانو كدب قورني مقدشو أيانو إن كغادة باتكني سيدا سيان هدانا وح برشا دي دي كالي إن دوكسي إن دحاء أنا هدانا كسي دم استي مقالي دي مقدشو كبعدين دوكسي سيارة شمال عبد الناصر لقد عربي دي لغو برن تشري الله دي لورن تشري أو عد قشابة أي دفء نادر أحي أو عروت ما لحدة وني يقلي كستي أي آب يسو دميو يري قال آياتين كواري وين القرآن كي الدين تي يلو قد عربي قاد برتو ما دام إن القرآن خنو كحيران وها دين تنو كحيران أيو يقول يري يقول أدر دار ما يقول يري سكول كاسين كجينة يايو وأنا أحسن تيادي شنو وأنا أحسن تاي مركا سكول كلو قد عربي قا أيان قال يو دواعي دمن واو آيو آياتين في عبا كهلا يو تلاقي عباهي إنك استمر قوكو دان يرى إسكي يا إسكي جنونا لكن واجد دم بس في عم بيان جاي عن فعليه إن لقدي بان كبرني وحبذان علميانه كبرني مركز دكتور ياسين من مصارية أي كعوين شري دلك أو معلمين كها وحصو مالي وحكومة ديجي تلين إسكولات كلا صو مالي ده صو مالي بقى كديجي تلتي لكن أنا عرفت هسنو ديجي تلتي إن دولة مصارية وخارج خي وحبي سين تلتو تاسنا وشارد حبر شدنا خوسي من تري إن كبعدي مجال هذا مقدشو markii aan ka baxay dugsigaygii sarana shaqadii qaranka ayaan qabtay markaa shaqadii qaranka ardaydii waa la kala qaybiyay qaar ciidamada la yiraahdo Soomaareen oo ciidamada loo diray anigu sa kuwii ciidamada loo diray kumaan jirin waxa la dalka macallimiin la aan ba ka jirtee macallimiin shaqo qaran ka noqday dibadeedna macallimiin baanu shaqo qaran ayaan noqonay iskuul baa la igu qoray ee hodan ku yaala oo kooda maacho iskuul loo rinjiray ku dhaganaayo Sheikh Madar loo rinjiray iskuulka Sheikh Madar baa magac loo jeeray Sheikh Madar kuwa Sheikh Madar keenni ba halka iskuul looga dhisay oo loogu magac daray kaas annagu iyo dad badan oo reer Soomaaliland aan macallimiin ka ahayn oo dad aan isku baranay halka marka in ka bacdi jaamacadii baan gudbay ka bacdi burburkii baa dhacay aan jaamacadii dhameysan ee dibadeedna waa tii la soo kala qaxay markaas aan dalkeenna hooyo Soomaaliland aan ku soo aabti buu soo noqotay ee runtii waan gartay waa taariikh Google dig taariikhdeedu aad u wanaagsan runtii een aynu nimaadno een arinta barnaamijkeena iyo taariikhda saldanada een guud ahaan geyiga Soomaaliland saldanada taariikhiyaba ka jiray oo runtii halgankii gobnimadoonka ee Soomaaliland markay caalamka hor qaadanaysay ka soo shaqeeyay ee taariikh farabadan ku leh een Sultan Abdullah Sultan Diriye kamid aha Sultan Garad Ali oo kale een Sultan Maxamuud Cali Shire runtii saldanadan iyo runtii iyadana ka warami doono ee gobolka sanad ka soo jeeday iyadana kamid ahayd aan weyn istuul taagi doonaaye bal saldanada Sultan Maxamuud Cali Shire aad ugu naad ka soo jeedid runtii aan taariikhda dheereeyay Soomaaliland ay la soo wadaagtay aan iyo Sultan kale si taariikhdiisa aan maxaad ku gool dhig noogu bilaabi kartaa aan arta saldanadu waa saldanad geeyiga Soomaaliyeed oo dhan inta af Soomaaliga ku hadasho iyo jamhuuriyadda Soomaaliland ba xog looga yaqaanay ilaa haddana looga yaqaano een marka saldanad qadiima oo saldanadaha ugu dhaadheer oo 82 suldaan socota ilaa maanta xataa suldaanka haya 82 ku yahay boqor weeye een marka saldanadaasi een heshiisyadii hore ee beelaha reer Soomaaliland Ingiriiska uu la galayna saldanadihii wax ka saxay oo wax ka galay ayay ahayd beelaha Soomaaliland maanta ku abtisaday gala degana kana tirsana hal beel mooyaane inta kale oo dhan Ingiriisku heshiis buu la galay marka ilaa 1807-kii lagu qiyaasayo iyo wixii ka horeeyayba marka saas ayay saldanad u qadiima oo guun ah ay u noqotay Sultan Maxamuud Cali Shire markii dambe uu ku siimintay oo saldanada waxa weeye wuxuu ugu siimintay markii dambe wuxuu diiday inuu qoladii daraawishta uu ka mid noqdo oo markii hore u tagay inkastoo Sayid Maxamed Cabdulla Xasan la xididay oo de gabadh walaashii Sobulla Cali Shire loo oran jiray uu ka guursaday haddana suldaanka sida taariikhda lagu qoray waxa la yiri habeen bay ka guudeen xaruntii iyo niman badan oo odayaalo uu la tashan jiray ayay israaceen dibadeedna xaruntii bay ka guudeen habeen
sayidkii markii uu markaa xaruntii markaa maxay ugu gudeen waxay uga gudeen isaga ka cararayaan way ka baxeen waxay leeyihiin heshiiskaaga kuma jirno annagu dhulka iyagaanu tegaynaa dhulka iyagana kama talinaysid sidaa daraaddeed sayid maxamed cabdulxasan saasi ugu soo horjeesteen dabadeedna sayidku markii uu damcay inuu la hadlana waxa la yihi suldaanku waa usoo jawaabo warqad buu sida taariikhda lagu qoray usoo geliyay xabad oo macnuhu leeyahay xabadaasaa inaga dhexaysa sidaa daraaddeed daraawiish dhulka waa kusoo duushay dabadeedna markii kusoo duushay ilaa laas qore bay gaadhay sida taariikhda lagu hayo dagaalo badan baa ceer gaaba ka dhacay jiidali bay ka dhacday hadda magaalada barana leeyahay haddaad tegtid qalcad baad ku arkaysaa sayid maxamed cabdulxasan ee daraawiishta ay ka dhisatay waa la qaxiyey suldaanka iyo ciidankiisii iyo dadkiisii taageerayaashiisa ahaa dee dabcan beeshiisii ahaa way dagaalameen dad badan baa ka dhintay dagaalo badan oo taariikhdada ku jira oo bugaagta laga qoray baa jira habar humbulle la yidhaahdo cawsane dagaalo badan baa dhacay dad badan baa laga dilay suldaanku markaa dagaalka buu hogaaminayo maalintaa gacan buu ka dhaawacmay laakiin buurtay galeen iyagu sababtu maxay tahay banaankii waa looga adkaaday markii banaankii looga adkaadayna buurtu labay kaa celisaa bay yidhaahdeen oo dadka reer buureedku waxaydan buurtu abaar iyo colba waa kaa celisaa abaartana biyo lagama waayo biyo badan bay leedahay oo waa lagaga gabadaa colkana waa laga galaa buurta marka buurtay ku badbaadeen kabacd markii laasqore loo dhaadhacay oo laasqore laysula dhaadhacay ayaa daraawiishtii haddana duulaan kale kasoo daba bixisay kaasaa laasqore lagu dagaalamay ingiriiskii oo somalilan markaa fadhiya ayaa maqlay in halkaa dagaalo ka dhaceen ingiriiskuna maadaama uu sayid maxamed cabdulxasan la dagaalamayay dee dan baa ugu jirtay dad sayid maxamed cabdulxasan kasoo horjeeda oo taageerayaala beeshaa dhexe ee somalilan degta marka laga reebo oo darafyada ah inuu helo dabadeedna taxaalifkii suldaankii buu la hadlay wuxuu yidhi taxaalifka beesha dhexe ee somalilan aan kula jiro adna kusoo biir mar haddii aad sayidkii ka hortimi waa lala dagaalamayaa ilan sayidkii suldaanku wuuna nin xaq cilmi badanna horta ma ahayn dawaaga cilmiba adduunyada ma jirin laakiin nin caqli badan oo karti badan oo dadaal badan buu ahaa isagoo isna ilaalinaya si taxadarle isu ilaalinaya ayuu iska yeelay sababtu maxay tahay culayskii haystay iyo dagaaladii ku socday awgeed sidaa daraaddeed ingiriisku sida odayaashan kasoo gaaray igu sheekeeyeen waxaydan wuxuu ballan qaaday inuu markab waagaa la oran jiray minawaar uu keenayo laas qoray markabkaasina lagu garaaci doono daraawiish oo layskaga celin doono oo la duqayn doono dabeedna waxaa laygu yihi markii daraawiishtu ay maqashay inti kastoo xoog loola dagaalamo la jabiyey oo dib loo celiyey oo xaruntoodii ay ku noqdeen ayaa haddana la yidhi markabkii minawaarkaana way ka baqeen oo ingiriisku uu cadan ka keenay oo magaalada laas qore kusoo xidhay kabacdina uu yidhi halkaasaynu difaac ka gelayna kabacdi aakhiritaankii suldaanka mar taariikhdiisa b b c da ay cabdisalaam hereri iyo waagay ka shaqayn jireen iyo cabdilaahi xaaji iyo ay ka sheekeeyeen dee waxaa ingiriisku wuxuu yidhi nin madax adag buu ahaa dabadeedna ingiriiskii laftigiisa bay isku dhaceen markaa ingiriiskii baa markaa xiray oo waxaa laga qabtay laas qoray dabadeedna markaa markii laas qoray laga qabtay markab baa la saaray markabka badweynta hindiyuu maray kabacdi seychelles baa la geeyey jasiiradda seychelles baa lagu xiray markaa seychellesta maanta inoo timaada ee heshiiskii nala leh tan maanta ay somalilan bulcadeed heshiiska leeyihiin ayaa lagu xiray wiil iyo gabadh buu ku dhalay wiilkii iyo gabadhii waanu raadinayo way weyweyneedeen oo caruur waaweyn weeyo internetka hadda la soo geliyo iyagoo waaweyn oo halkaasay joogaan waxay sii dhaleen iyo wixii ay sii dhaleen waanu tirakoobnayo maandhota nin ambasador ahaan jirayo maxamed garaad maxamuud cali shira la yidhahdo oo suldaanku dhalay oo dowladdii kacaanka safiirka ahaba hadda maraykan jooga ninkaasi casumeenoo u tegay odayga ahoo dabadeedna oday iyo islaan waayeela weeye waxay sii dhaleen iyo waxay sii dhaleenna waxay gaarayaan lixdan reer calishira reer calishira oo seychelles jooga siiraddaasi ku waaya dabadeedna hodheel hilton baa lagu dejiyey maxamed garaad maxamuud calishire hadda markuu maraykanka tegey cajalad buu kasoo duubay kabacdi hodheelkii hilton markii lagu dejiyey madaxweyne ku-xigeenkii seychelles iyo dadkii reer seychelles oo dhan baa u yimi waxa weeye waa loo keenay way isbarteen marka waa la kaftamayo waxay yidhaahdeen annagu jasiiraddan seychelles dad badan baa joogo meel ay kasoo jeedaan aan garanayno qoyskani nasiibkoodii weeye mar hadday heleen meeshay kasoo jeedaan markaa suldaanka keligii kuma uu xidhnay seychelleswaxay ahayd taqriiban 1900 labaatankii sababtu maxay tahay daraawiishta waxaa la jabiyey 1900 markaa sanad bay daraawiishtu ka dambeysay suldaanka sagaal sano markaa xidhnaa sagaal sano markaa ku xidhnaa waxaa la xidhnaa boqor dalka uganda isna laga soo qabtay waxaa la xidhnaa boqor qabiilka ashantiga la dhahe ee ghana isna uu kasoo xidhay ingiriisku boqoradu ku ururiyey waxaa ku xidhnaa la xidhnaa sacad sakhluul oo isaguna ahaa ra-iisal wasaarihii masar
waxa laga soo qabtay marka Sacad Saqluul baa la qaftamay wuxuu yiri suldaanka maxamuud cali shirku yiri nin aqli badan baa tahay haddaan cilmi ku darsan lahayd dad ka sii wanaagsanaan lahayd waa kartay marka iyagana reerkan waxa taariikhda lagu helay annagu waan ogeyn in wiil iyo gabadh ay halka joogaan laakiin qisada aan rabo inaan barnaamijkii waayaar uga faa'iideysto lagu helay waxay ahayd allah uu naxariiste ibraahim meegaag samatarbaad allah yarxamu ayaa u joogay tokyo waan gartay jabaan buu safiir waa tokaha waa dhowaytana waa halka ku geeriyooday marka intaanu geeriyoonin ayagu ayaa waxaa la soo xiriiray safiirka dowladda jabuuti u fadhiya tokyo nin magaciisa ina awaale iyo magac noocaasoo kale ayuu leeyahay rooble awaale inuu yahay malaynaya ninkaasi wuxuu arkay gabadh soomaali u eg oo suuqa tokyo dalxiis ku joogto adeeganaysa dabeedna safiirka jabuuti baa gabadhii la hadlay markaasi wuxuu yidhi walaalma soomaaliyeed baa tahay markaasi waxay tiri maya anigu af soomaaliyeed mahi af soomaaliyana kuma hadlo laakiin asalkaygii baa soomaali kasoo jeeda markaasu yidhi oo yaa kasoo jeedaa markaasi waxay tiri suldaankaas maxamuud cali shire ayaan kasoo jeedaa taariikhdiisu sidaas tahay oo noocaasa sida la ii sheegay ma garanaysaa maya buu yidhi laakiin waxaan garanayaa ibraahim meegaag samataro dowladda soomaaliya hore safiir uga ah tokyo ibraahim baan soo weydiinayaa taleefonka buu gabadhii ka qaatay dabadeedna ibraahim meegaag samataro allahu naxariisto jannadi allaha geeyey ibraahimkii ibraahim buu wuxuu ku yidhi ibraahim oo gabadh noocaasa ayaan arkay xiriirkeeduna waa sidaas waxayna tiri soomaali ma ahay asalkaygi qoladaasan kasoo jeeda suldaankii baa ugu wahay maxamuud cali shire ma garanaysaa ibraahim meegaag samater wuxuu yidhi suldaanka maxaanu garan weyna waaba suldaanka iyagii somalilan waan garanaynaa qoyskaanu garanaynaa dad caanoo la yaqaano weeye waana garanayaa suldaan maxamuud cali shire oo maxamed garaad maxamuud cali shire aanu ambaashadoore isla ahayn baaba hadda maraykan jooga oo aan gabadha taleefonkeeda u gudbinayaa gabadha ii keen gabadhii baa markaa loo keenay ibraahim meegaag samater gabadhii buu ibraahim taleefonkii ka qoray warkii iyo informationkii oo dhanna ka qoray dabeedna ibraahim meegaag samater taleefonkii buu qabsaday oo maraykan iyo maxamed garaad ayuu la hadlo wuxuu ku yidhi maxamedow faamiligiinii gabadh ka socota ayaa halka laga helay lambarkeedu iyo xiriirkeeduna waa sidaas maxamed garaad sidaasuu markaa ku helay oo linkiga markaa maxamed garaad ku yimi sidii jiraysa ibraahim meegaag samater sameeyeysamater sameeyey ibraahim meegaag samater baa sameeyey kabacdi maxamed garaad baa markaa ku aaday gabadhii baa taleefonkii ka qaatay gabadhii buu la soo hadlay gabadhii waxay tiri faamiligii baan u geynayaa lambarkii faamiligii bay taleefoonkii u geysay jasiiradda Seychelles caasimadeeda victoria la yirahda victoria ayay degan yihiin dabeedna waa u geysay maxamed garaad bay markaa casumeen oo ka yimi maraykan maryland meeshau hadda degan yahay washington ku dhow kabacdina maxamed garaad ayaa sidaa ku tegey casimadan ay u sameeyeen sawiradiina la soo galay dabadeedna internetka ayaa qoraalkii lagu faafiyey xataa ibraahim meegaag samater qoraalkiisii iyo wixiisi oo dhanna waa lagu faafiyey iyo qisadu siday ahayd marka taasina waxay ka tarjumaysaa xiriirka dheer ka dhexeeya dadka reer somaliland dhexda iyo saldanada iyo allahu naxariiste marxuum ibraahim meegaag samater oo ahaa nin oday oo xiriir badan ina naga dhexeeyey oo reer somaliland waayahay runtii waynu kala rurugan doonaa qisooyinka sidaan taariikhda ku maqlay waxaa jirtay mar suldaanka laftiisu la kulmay boqoradan hadda ingiriiska waddankan joogna ka talisa bal taariikhda ayada nooga sheega taariikhdaasi waxay ahayd dee dad badan oo horta waagaa joogay qaarkood hadda waaba nool yihiin odayaal badan oo ka sheekeeyeenana way jiraan boqoradda ayaa waxay tagtay dhulkaa ingiriisku gumaysan jirayo waagaa dacadana waxay kamid ahayd dhulka ingiriisku gacanta ku hayay marka ingiriisku dhul badan oo ama afrika ama carabaha qaarkoodo iyo soomaaliya ay kamid tahay ayuu gacanta ku hayay marna waatu koonfurta soomaaliya gacanta ku hayay marna waatu somalilan gacanta ku hayay marka dadkii halkaa baa loo yeeday waxaa la yidhi waa laydinla shirayaa wax alla wixii arrimahaas ay khuseeyaanoo isticmaalku uu halkaa ku haystay xaruntiisa waa ahayd cadan marka boqoradu booqasho sharafeed iyo shirkii halkaa ka dhacayay ayaa u tagtay suldaanka waa lagu casumay markaa markii lagu casumayna wiil uu dhalay oo wiilashiisa ka mid a iyo xaaskiisii iyo dadkiisii iyo odayaashiisii ayuu kaxaystay kabacdina wuxuu tegay cadan waxaan u malaynayaa inay ahayd 1904 markaa boqoradda laftigeedu gabadh yari bay markaa kuwin elizabeth ahayd marka qisada odayaashii communitygii iyo jaaliyadii halkaa joogtay waa la is abaabulay
suldaankii ergadii Soomaaliland ka imanaysay iyo dhulka kale ka imanaysayba waa la soo dhaweeyey. Dadku sida hadda fidnada iyo balaayada u kala dhex gashay qabaailkan dadku waagaa ma ahayne, dad wanaagsan bay ahaayeen. Odayaasha markaa iga sheekeeyey waxay si fiican baa suldaanka in loo ixtiraamay iyo waftigiisa loo soo dhaweeyey. Markaa qisada ay aadka uga sheekeeyaan waxaa ka mid ah waana afar iyo kontakii markaa waana afar iyo kontakii ha laba sanaa boqoradu markaa xilka haysayba laba iyo kontakiina way qabatay. Ha markaa waxay qisada aadka uga sheekeeyaan waxaa ka mid ah xarig meel la suray oo dadka kale ay ka wada hoos foorarsanayeen. Sababta xariga meesha loo surayna dadku way isku khilaafaan oo qaarba waxbay u sheegaan sababta loo suray. Qaar waxay aadan isticmaal buu ahaayo dadku isaga suray xariga meesha oo Ingiriisku qaarna waxay aadan ujeeddu ka lahaayo dadku ku kala baranayay. Suldaanku markaa markii uu kuyuugii soo galay oo dadkii ay xarigii hoos uga wada foorarsadeen, xariguna cirifka iyo cirifkaasi ku xidhan yahay, suldaanku xariggii kama foorarsanay, tooreydiis intuu la soo baxay ayuu xariggii ku kala jaray. Suldaanku ha dadku xariggii way ka wada foorarsadeen laakiin suldaanku xariggii kama foorarsan. Waan gartay tooreydii intuu la soo baxay buu ku kala jaray xariggiisa markaasuu galay meeshii socday. Arrintaas dadku aad uga yaabeen oo ay la yaab lahayd oo lahayd. Markaa shirkiina halkaas ayuu ku dhamaaday. Kabacdi calan saarki ayaa yimi. Ha arrintaas waxaan jeclahay su-aasha inaan ku weydiiyo. Waxaa jirtay in xilliga ay duufaankii xoriyadoonka uu jiray oo markaa xoriyadda Soomaaliland Ingiriiska waqtigii uu siinayay ahay, bal taariikhdii markaa suldaanka iyo qaybihii uu ka qaatay xoriyaddaas xoriyaddaasi xoriyaddii loo dagaalamayay ayay ahayd. Suldaankuna kaalin weyn ayay isaga iyo odayaashiisu, sida taariikhda aan ku hayo odayaashii ii sheekeeyey oo qaarkood hadda ay nool yihiin, kaalin weyn baa laga qaatay. Haddii ay noqon lahayd halkinkii sidii laysu abaabuli lahaa iyo sidii Ingiriiska laysaga kicin lahaa, wuuna damcay markii Ingiriisku inuu dadka reer Soomaaliland dhexdooda kala laalusho oo dhibaatooyin uu ku kala sameeyo. Kabacdi qiso buu sameeyey suldaanka ujeeddo gaara isagoo kale ayuuba wuxuu yiriba Soomaaliland oo dhan baaba kuu dhibayaa, boqorka Soomaaliland ba ka noqo meesha. Dibeedna waxaa loo oran jiray suldaankaa diiday. Markaa qisadaasina aad ba u faaftay oo suldaanku wuxuu yidhi anigu boqortooyo aan Soomaaliland rabo inaan aad ii dibsidaan ka noqdo ma doonaye, dadka reer Soomaaliland oo dhan waxay doonayaan in xoriyadooda la siiyo. Sidaa daraaddeed maxaa maraacigaal waagu xataa noolaa. Marka uu beesha aaggaa ka timaada la shirayo, qisadaa kaftan ahaan waa ugu jari jiray, wuxuu oran jiray suldaanku waa diiday waaga inuu ka noqdo saldanada isagu madax u noqdo Soomaaliland oo Ingiriisku boqortooyo uga sameeyo isagu xukumo. Markaa taasina waxay ku muujinaysaa sidii suldaanku u rabay dadka oo dhan xuquuqdooda oo dhan in la wada ilaaliyo oo halganka la sameeyo. Kabacdi waad garanaysaayo xisbiyadii baa la sameeyey. Markaa kabacdi gobolnimada uu ordayey ceergaa baa lagu shiri jiray oo daristaasa la isugu iman jiray, heesaa la qaadi jiray, durbaana la tumi jiray, haweenka iman jiray, dadka iman jiray, odayaasha iman jiray, abaabul xoriyadoon oo tii cismaanba ka sheekeeyey ayoo ballaanid ayaa dadku ay sameeyeen. Gabayo badan baa la qaadi jiray, waxyaalo badan baa markaa oo xoriyadii ayaa la sameeyey. Kabacdi markaa dadaal badan oo xisbiyadiina waa la galay iyo sidii isticmaalka la isaga kicin lahaa. Markaa guumaysigu inuu meesha ka kaco iyada layskuma khilaafsanay, waa loo sinaa. Taas guumaysigu inuu ka kaco waa loo sinaa. Markaa guumaysigu marka uu kacay, reer walba haddaba dhibaatu sameeyo, dhibaatada ilaa hadda dadka soomaalida soomaaliga ku hadla haysato weeye, reer walba horjoogu uga tegey. Markii horena reer walba caaqil iyo nabadoon iyo samadoon iyo horjooga u joogu jiray oo u xukumi jiray oo warka u keeni jiray oo information u keeni jiray, tiibu markaa sameeyo reer walba horjoogu tegey. Horta wax badan bay tartay taasiyo reer walba in horjooga loo sameeyo. Dad badan oo waxaa jiray beelo badan oo geela dhici jiray oo dadka boobi jiray oo fardahooda iyo xoolahooda iyo wuxooda ku dhici jiray oo ku boobi jiro geela kasoo qaadan jiro masaakiinta iyo xataa Soomaaliland dhexdeeda beelaha ilaa Itoobiya gudaheeda xuduudeeda inta la galo ayaa dadka geela laga soo dhici jiray. Tii way yaraatay oo nin walba qorigiisii maadhin yaraha ahaa markii Ingiriisku siiyey nabadoonna u sameeyey oo yiri halkaa la horfariso reerkaaga ku ilaasho, kii geela dhici jiray wuxuu arkay Ingiriisku iyo hubeeyey caqiladii iyo dadka geela laga dhici jiray. Markaa kii geela dhici jiray waaba quustay. Sababtu maxay tahay? Maadhin yaraha uu awal keligii isaga haystay, laakiin markii Ingiriisku dadka hubeeyo iyo isku ilaaliya wuxuu arkay in geel walba iyo hanti walba maanta qori loola horfadhiyo. Dadkii wax dhici jiray
dhici uu ka yaraaday halkaasi faa'iide keentay oo taas faa'iide ahayd laakiin sida kale isticmaalkii iska dadban bay ahayd kabacdina xorriyadii baa la helay marka kabacdi calaasaarkii baa la yidhi hargeysaha la isugu tago wax alla waxa ummadda reer Soomaaliland oo dhan oo joogta geyigoo dhan baa la isaga yimid Soomaaliland meel kasta ilaa daraf ilaa ka daraf waa la isaga yimid wixii salaadiin odayaal joogay calankii baa la saaray 26-kii juun bay ahayd maalinta calanka la saaray markaa kabacdi suldaanku wax yar kabacdiba waa geeriyoodayo saddex bilood laba bilood kabacdi wuuba geeriyoodayo calansaarkii wax yar buu ka dambeeyey tadiibuha markaa suldaanku geeriyooday 80-kii iyo 90-kii u dhexeeyeyo 84 ilaa 85 meelahaas u ahaa markaa wax yar kabacdi 23-kii Sebtembar boy ahayd 1960-kii ayuu dhintay xorriyadeena 26-kii juun baa la helay xorriyadeena 26-kii juun baa la helay markaa ingiriisku wuxuu oran jiray marka uu hargeysa imanayo oo kasoo qaybgelayo shirarka iyo xorriyada sida odayaal badan oo reer Soomaaliland ay iga sheekeeyeen wuxuu oran jiray waa la soo dhaweyn jiray maqaam weyn buu ku lahaa dadka reer Soomaaliland dhexdooda oo aada baa loo soo dhaweyn jiray shirarka lama furi jirin xataa ilaa uu yimaado oo kasoo ambabaxo ceergaabo iyo dhulkaas ilaa xubeero salkeeda saldanantiisa halkaas uu xukumi jiray oo dhan oo uu markaa intuu hargeysa imanayo ingiriisku wuxuu oran jiray sida odayaal reer Soomaaliland weliba reer hargeysa ay sheekeeyeen weliba xaaji cabdiwaraabe baa taariikhdiisa u haya waxay yidhaahdeen lama furi jirin shirka ilaa uu yimaado markaa kabacdi ayaa shirka la furi jiray maqaamkaas weyn ayuu kulahaa waxaan jeclahay runtii inagoo u degi doonaa qaybaha kale barnaamijkeena suldaanka Allaah raxmihiisa Sultan Maxamuud Cali Shire oo ah saldanada guunka suldaanka ay kasoo jeedo su-aasha ugu dambeysa ka weydiinayo taariikh nololeedkii ama taariikhdiisii maadaama barnaamijkan aynu ku jirnaa waa yar yahay Xubeyra xarun bay ahayd uu suldaankaasi caan ku ahaa maxay tahay Xubeyra goormuusay suldaanku sameeyey qaab noocyo ayse u samaysteen horta meesha Xubeyra la yiraahda xoogaa kama foga badan oo 2-17 kilometer iyo ilaa 10 kilometer maaqan waxay tahay adu in qadar intaa leeg bay u jirtaa marka waa meel ciidda gaasinka labadaa meelood ee Ilaahay uu isku dhaweeyey oo abuuray haddana ciiddii bay ku kala duwan yihiin oo meeshanina waa meel ciidda ciiddeedu ay jilicsan tahay marka roobku ku da-o ayay waxay noqonaysaa dhooqo iyo daad badan marka waa laga soo guurayo badan baa markaa la aasaasay oo la yimiyo oo dadib ah oo dhul qalalan oo biyuhu ay ka degayaan marka xaruntiisa weyn bay ahayd ee uu degan yahay oo uu talis ahaan ugu talagalay waayo dhawaagaa hore ma jiri jirin magaalooyinkan iyo tuulooyinkan hadda batay iyo dhulkan batay xeebta Laasqoor in looma dhaadhici karo xilliga kulaylaha waa laga soo xagaabaxa xilliga kulaylaha Laasqoor in lama aadi karo marka banaanka weeye intaan buurtana la aadin waana hadda uu halka meesha isagiyo dadkii la soo halgamay ee nabadoonadiisii badnaa iyo ay ku aasan yihiin oo ay hadda uu ku aasan yahay dhaqtarka ceer gaabo ayuu kusoo geeriyooday ku nafbaxay kabacdi halkaas ayaa lagu aasay Xubeyra iyo xaruntiisii ayaa lagu celiyay marka waa meel dooxa ah daarihiisii oo burburay haddana waa ku yaalaan daar kalena wuxuu ku lahaa oo weyn oo shaaca la yiraahdo iyaduna aad caan u ah wuxuu ku lahaa oo daarihii hore qadiimka aasaartii hore raadadkii hore ee taariikhda adduunka ka harayba markaad aragto wuxuu ku lahaa iyadana Laasqoray buu ku lahaa oo xarun u ahaydo marka kulaylaha waa laga xagaabaxaayo laakiin xilliga wajiinaha la yiraahdo oo inagoo aynu naqaano qaboobaha ayay xilligaas lagu noqon jiray oo marka la tegi jiray marka saasay taariikhda Xubeyra sideedaba waxa weeye waa meesha asal ahaanba la deganaa markii dagaalku uu ka qaboobay oo dagaalkii daraawishtii jibiyey oo arrimihii ay kala degeen oo xaaladu kala digtay ayaa Xubeyra la aasaasay oo la sameeyey waayo dee ka hor colaad baaba lagu jirayo meel banaana cadowga la isuguma dhigeen daraawishta meel banaana ahayd waayo markaa intii daraawishi jirtay Xubeyra ma jirin sababtu maxay tahay xeebta laga galay sida odayaashu ii sheegeen kabacdi ayaa Xubeyra suldaanka uu xarun ka dhigtay oo uu degay aakhirkii xaasaskiisa iyo ay deganaayeen waayahay Sultan Cabdillaahi Maxamuud Sultan Cabdisalaam runtii
taariikh dheer bay ahayd oo sultaankaasi lahaa. Dhammaan salaadiin badan oo Soomaaliland oo iyaguna taariikh aad u weyn lahaana way jireen. Qaabka saldanadu berigii hore ay ahayd, marka taariikhiyan aynu ka warramaynaa barnaamijkeenni, iyo qaabkan hadda Soomaaliland oo u waraysaa saldanadaheeda iyo qaabka madax dhaqameed ku yahay, bal marka labada taariikhood isba barbardhigtid, barnaamijka waa maxaa si leedahay kaaga soo baxaya? Horta saldanaduhu sidaan hadda u sheegay qadiim bay ahaayeen, aada bayna qadiim u ahaayeen. Saldanadaa hadda ciidagalo oo kale saldanadaha qadiimka ayay ku jirtay ee reer Soomaaliland, oo aada iyaduna tixgelinta iyo u lahayd oo qadiimka oo taariikhda ku lahayd reer Soomaaliland. Saldanaduhuna waxay ahaayeen shay aada iyo aada loo tixgelin jiray oo loo qadarin jiray. Sidaan kuu sheegay wey, hadda maalintaa dhaweyto marka uu 26-kii juun aanu tagnay xafladii London ee caleema lagu xuseeyey dabaaldega, ayaa nin oday markaan khubadii qabsaday oo aan ka sheekeeyey hadhow aan ka soo baxnay, ayuu wuxuu yihi ninkan ma reer Suldaan Maxamuud Cali Shiraar, reer Galaad Maxamuud Cali Shiraar miyaha awoowaha marka uu la yiraahdo wuu imanayaa banaankan isha safi jirnay, sida loo ilaa ceergaabo ilaa meel ka fog baa dadku banaanka istaagi jireen buu yidhi, oo aanu soo dhaweyn jirnay. Nin baa igu yidhi innaga ahoo dadka reer Soomaaliland, marka wuxuu igu yidhi aada baa loo soo dhaweyn jiray, loo ixtiraam jiray. Sababtu maxay tahay? Waxay lahaayeen dad hareeraha ka fadhiya oo la taliyayaala ayay saldanadu lahaayeen. Saldanad laga daba hadlo baaq laga soo daba saaraana ma jirin, waxaa la oran jiray guddoon. Guddoonku macnuhu waxa weeye taladu dadka isugu yeedhayaa, niman badan ayuu talada isugu yeedhay. Suldaan Maxamuud Cali Shiraar oo kale tusaale ahaan Jaarig Maxamuud Cabdalle nin la oran jiray abaanduulihiisa ahaa, Cashuur Cabdalle, Faarax Cali Cashuur, niman badan oo noocaasa ayaa la taliyayaashiisa ahaa. Raggaa odayaasha ahaa markuu isugu yeedho way badnaayeene, intaasaan magacyadooda hadda xusuustahay, way badnaayeen markuu isugu yeedho oo taladoodii uu saldhig ay dhigaan oo yidhaahdaan maanta maxaynu samaynaa, oo arrintaasaynu ku dhaqaaqnay beesho dhan. Waxaas hadalkaasi la qaadan jiray, waxaana oran jiray guddoon dabadiis lama hadlo. Laakiin hadda waxaa soo baxay suldaan suldaanka daba hadlaya, iyo baaq lasoo jeedinayo, iyo beel beel baaq ka daba furaysa, iyo wax suldaan iyo guurti odayaal garteen oo laga daba hadlayo ayaa hadda soo baxay. Waxaasoo dhan may jiri jirin. Xaaji Cabdiwaraabe idaacadda hadda Muqdisho ka hadli jiray, hoon Afriig la oran jiray, ayuu wareysi siiyey Hargeysa. Waa dhowr sano ka hor markii dowladdii Imbigaati lagu soo dhisay Eldoret, labaamihii lasoo dhisay, markaasi wuxuu yidhi Suldaan Maxamuud Cali Shiraar markuu noogu yimi Hargeysa, uu Hargeysa yimi yaanu soo dhaweynay buu yidhi, wuu diiday inuu makhaayad ka cabo buu yidhi shaah. Makhaayada xataa inay salaadiintu shaah ka cabaan ceeb bay ahayd, waxna kama cuni jirin. Markaa wuu diiday buu yidhi inuu shaah ka cabo. Haddeer waxa soo baxay buu yidhi Xaaji Cabdiwaraabe, Suldaan bacqaad ku sita. Markaa dhibaatada farqiga waad iska garanaysaa sida odayaashu ay u sawirayaan wixii u dhexeeyey dadka iyo dhaqanku sidau waagii hore ahaa, lagamana daba hadli jirin. Laakiin hadda dhibaatada taagan waxa weeye magacii baa baaba'ay, wuu fasaxmay, waa qodob. Qodobka kale waxa weeye saldanada aanu annagu niqiinay oo soo gaadhnay dadkeennuna reer Soomaalilandna ay yaqaanin waxay ahayd saldanad loo dhasho oo taxana, saldanad daba go-aana oo hadda qofkii aanu aabihiina suldaan ahayn awowihiina suldaan ahayn ayaa soo baxday. Haddaba ha soo baxdee macno ma lahee xilligi iyo waayaha iyo wacyiga iyo xaaladda taagan baa keentay, oo dhibaato ma laha. Oo haddiiba qof u qalmo oo fiican oo weyn laga dhigo aada bay u wanaagsan tahay, laakiin dad aan ehel u ahayn baa laga dhigay. Hadda aniga faanna igama aha cid inaan ku xumeeyana ma doonayo, si gooniya inaan cid u canjarafayana ma doonayo. Laakiin Suldaan Maxamuud guuleed aan aabihii suldaan ahayn, haddana aada baan uga helaa dhaqankiisa, akhlaaqdiisa, edabtiisa, beelaha siduu u nabadeeyo, siduu wanaagsan dadka u dhexgelo. Waa shaqsi igu gooniya dadka kale, aan aad uga jeclahay siduu dadka u dhexgeliyo, soo dhaweyntiisa wanaagsan. Marka shakhsiyaad badan oo noocaasa oo saldanadii ehel u ah baa jira oo ku shaqeynaya suldaan ahayn, laakiin haybad gooniya iyo karaamad gooniya oo Ilaahay siiyey ay tahay, oo fara badan, qaar fara badan aan ku soo koobi karina.
way jiraan oo aan shakhsiyan aan sida aan ugu aqaano. Midda kale saldanada waxaa laga dhisi jiray qoys baa laga dhisi jiray taxana hadda saldan marka taxana waa loo raac jiray qaar baa waxay saldanadaha wad garanaysaayo hadda bari saldanada inaga xigtay boqor cismaan oo kale bahdir baa la yiraahdaa sababta maxay tahay odagii faamiligaas la boqor jiray hooyadood baa dir bahdir islaantii baa loogu magacdaraya marka nidaam la raaco ayay ahayd oo dadku ay go'aansadeen oo ay raaceen oo ay iyagu u dhigteen waayahay barnaamijkeenii rudi qaybtiisa hore ayaynu soo gabagabaynaa suldaan cabdilaahi maxamuud suldaan cabdisalaan aada iyo aad baan kaaga mahadcelinayaa barnaamijka waayo arag ee aad igala qayb qaadanaysay iyo taariikhda dheer ee aad igaga warramaysay runtii saldanada iyo gaar ahaan saldanadii maxamuud cali shiriir runtii oo dadka reer soomaaliland taariikh weyn runtii uu leeyahay aada u garanayaan aad baan suldaan kaaga mahadcelinaya aad iyo aad baad umahadsan tahay intaa waxaa ku dan daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo barnaamijkeenii waayo arag oo maanta igala qayb qaadanayay suldaan cabdilaahi maxamuud suldaan cabdisalaan oo aan ka wareysanayay barnaamijka waayo arag oo uu kaga warramay waxyaaba fara badan gaar ahaan saldanadii suldaan maxamuud cali shire oo geyiga soomaalilan caanka ah islamarkaana saldana soo jireen ah barnaamijkan waayo arag oo aanu hadba diirada dhinac ku saarno waxaan maanta idinkaga tegaya anigoo ah munir axmed cigaal oo alaha barnaamijkan idin soo gudbiya iyo dhinaca kamarada waada iyo iidaan iyo dhammaan bahda telefishinka qaranka istuudiyoga magaalada Birmingham asalaamu allahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allah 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 Allah